deegaanku waa buuraleyda dhaadheer ee hareereeya inta badan dooxada ballaadhan ee Nugaal. Waa magaalada Godaalo oo ka tirsan degmada Taleex. Waxaa dhulkaasi muddo ka badan toddobaad ka socda dagaal dhanka hawada iyo dhulkaba, kaasi oo ka qarsoon inta badan indhaha caalamka iyo saxaafadda. Waxaa bulshada reer guuraag ah ee deegaanadaasi ku dhaqan ay ku sheegayaan inay la kulmeen dagaal markaasi aysan garanayn cidda kula jirta. Diyaarado joog hoose ku duulaya oo mararka qaarkoodna ay hoos socdaan gaadiidka dheereeya oo ay saaran yihiin rag hubaysan ayaa deegaanadaasi laga soo sheegayaa. Waxaa mararka qaarkoodna la arkayaa inay goobahaasi kaga tageen qalabka qodaalka iyo weliba godad qiyaastii dhan ilaa iyo hal mitir. Waana arrintaasi ta keentay inay maanta la soo baxaan waxalaale iyo wixii ay hub heli karayaan si ay markaasi u difaacdaan hantidooda. Qaar ka tirsan waxgaradka iyo odayaasha degmada Godaalo ayaa ka warbixinaya dhibaatooyinka ay kala kulmayaan diyaaradahaasi jooga hoose ku duulaya. Maxamuud Cabdi Ciise, Cabdiqaadir Jaamac Axmed iyo Cali Muuse Cabdi waxay ka tirsan yihiin waxgaradka degmada Godaalo, waxaana ay ka hadlayaan bal waxa goobtan isugu keenay iyo dhibaatada farsamooyinka hadda socda iyo diyaaradaha baalka dhulka marinaya oo geelii jajabay oo arigii diday oo caruurihii argagaxeen oo haddii ilaah idin ka dhigo wax alla waxay yihiin aanan aqoon. Dalka annaga iskale annaga ilaashanna cidina noogama sarrayso, cidna wax kama weydiino. Wixii nooca ku saabsan oo ku soo xadgudba oo aan sharci ku soconayn iyo fasax ku soconayn oo dalka ku soo gelin oo ay diyaaradaha hadda iminka nawaalay ay ka mid yihiin inaanan waxba kala hadhayn. Awoodda aanu leenahay inaanan waxba kala hadhayn. Diyaarad haddii ilaah idin ka dhigo hadaafayso oo dhulka baalka marinaysa oo argagixiso samaysay oo adkaysan mayno una dulqaadan mayno, dalkana annaga iskale cidna wax ka weydiin mayno. Waxaanu haddaba adduunka maqashinaynaa, ummadaha caalamiga caalamka aanu maqashinaynaa hadday nagu soo noqdaan diyaaradahaas aanu dib u aragno inaan waxba kala hadhayn. Waan idin salaamayaa raggiina goobta isugu yimi oo doonaya inay difaacaan dalkooda. Waxaan u sheegaynaa adduunka iyo dadka danaynaya nabadgelyada adduunka in nala ku soo xadgudbay oo diyaaradahaasi oo horeba loo sheegay oo doonaya inay dhulka qaataan oo gurtaan oo ay waxaasi asaarahaasi ay ka mid yihiin oo ay soo saareen iyagu asaaraha. Waxaan u sheegaynaa inay maanta kabacdi haddii ay yimaadaan khasaare kala kulmi doonaan. Midda kale waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliya sanaag wataa dhaqaalihiinii iyo waddankiina wixii laga guranayay. Waxaan rabnaa goob kasta oo goobaha aanu joogno ka mid ah oo goob kasta oo la baarayo in lagu diyaar garoobo oo in lagu diyaar garoobo oo layska difaaca dadka tuugada. Waan salaamayaa dadka kan meesha isugu yimi oo difaacanaya dalkooda iyo deegaankooda difaacanaya. Diyaaradahaas ku soconaya deelqaafka iyo xadgudubka oo tuugada ku shaqaynaya, waxaan u leenahay hadday nagu soo noqdaan, waanu caalamka u sheegaynaa hadday nagu soo noqdaan tallaabo sharci aanu ka qaadayno. Waddanka waa lagu soo duulay, wacyi ka maraya iyo kuwa dhulka maraya duulaanku labadaba wuu leeyahay. Haddii aan ka hortagnay waa kan qalabkii aanu ka qabanay kuwa dhulka marayay. Macdantii iyo waxay laga soo saareen waa tii odayaashu tusayeen. Waxay ka hadlayaan dad meelaha ka hadlaya wuxuu leeyahay dadka deegaanka waa naga war hayaa. Fasax baan ka wadanaa, waa beentu cidna ma soo marin, cidna wax kama weydiin. Dad caloosha shaqaystaa oo meelo kale ka yimi iyo dad ajaanibi weeye dadka guranaya kana misqaadan mayno. Hadday arrintaa ka waan toobi waayaan, waxaanu caalamka u sheegaynaa isku soo wada duubo. Diyaaradahan jooga hoose ku duulaya ayaa waxaa cad in ay leedahay shirkadda baadha macdanta iyo batroolka ee loo yaqaano DNO lagana leeyahay waddanka Norway oo heshiis la gashay wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Waxaase meesha ka maqan in maamulka Somaliland uusan haba yaraatee ku wargelin dadka deegaanka, heshiisna aysan kula ahayn arrintaasi. Axmed Cali Faarax, Kalsan TV, deegaanka Godaalo.